si kooban aragtida ugu jira shabaabada golaha oo la qabaayo xeerka in ugu baahan yahay in ku khaasa ku dhumiyo loo saaro in waqti xeer la geliyo inuu dabiilo fara badan leeyahay dhowr qodob in loo yara qaato qodobka labiyo tobnaad fikradkiisa saddexaad iyadoo xildhibaanada la qabay haddana si gaara sida loogu qaado arrintu ku leedahay in shaqaaduhu waxay noqonaysaa oo fikradaasi sheegaysaa caasimada jubbaland ee soomaaliya waxaana laba ka furan karaysaa gobollada dalka iyo degmooyinka waa ikhtiyaar way ka furan kartaa laakiin waajib maaha waxaan ku dhameysan lahay nidaamka shaqada ee shaqaalaha dibadda kale inta badan imtixaanadooda iyo qaadashadooda aysan nagu tahay caasimada dhinanka awoodda degan yeelanta soo ka timaada waxay imtixaanka ku galaa hargeysa oo caasimadiya waxa muuqata xarumaha ahayd shaqaalaha iyo fuluska shaqo ee gobollada galbeedka iyo bari inuu aad ku xadidan yahay marka iyadoo dheeligaasi jiro in heerka haddana lagu sii muujiyo hamaanka shaqaalaha iyo imtixaanaadkooda iyo hay-addu ugu weyn inay noqonayso hadiisa uma arko inay tahay mid cadaado marka hortaa waxaan isleeyahay dalil weyn baa ka muuqata qodobkaa qodobka labaad aan isleeyahay inaynu dul istaagno waxaa ka mida qodobka afar iyo tobnaad qaab dhismeedka hay-adda shaqaalaha qaabdhismeedka hay-adda shaqaalaha fikradda koowaad wuxuu leeyahay waa guddoomiyaha gudida guddoomiye kuxigeenka shan gudood oo kale saasuu leeyahay marka hadday public institution tahay dee sidaas ku noqonaysa guddoomiye unbaa madaxweynuhu magacaabo iyo kuxigeen iyo agaasimo laakiin dee xaqi idinka waxaa lagu dhigay qodobka afar iyo tobnaad inay tahay national commission oo commission kara inay tahay taladuna waxay ka doodaa hadda guddoomiyaha iyo kuxigeenka structurekeeduna loo waafaqsanaa structureka national commissionka ee public institution hay-adda shaqaalaha isla magacbixinta hay-adda shaqaalaha leeyo commission ee shaqaalaha dowladda ugo marka iyadana waxaan isleeyahay isma waafaqsanaa qaabku qodobka uu ku dhigan yahay iyo shaqada dhabtaa iyo structurekeeda marka iyadana bartaasaan isleeyahay ku dhaaf waxaa kale oo shuruudaha magacaabista xubnaha hay-adda shaqaalaha oo ay hay-ad sidaa horaan u sheegeen anigo commissionka shaqaalaha qaranka haddii dhexeerka ay gooni la siiseen u dabaqdo qodobka h ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah inuu maska ahaan hij ahaan loo gudan karay halka waa takoor waxay takoor ku tahay dadka naafada qofka naafada waxaynu ognahay furuska shaqo ee hay-adaha dreefadka iyo kuwa gaarka inay aad celid ugu tahay masalan waxaan saa u leeyahay hadduu qofku gacanta midig qabo oo gacanta midigba waaye maska ahaanna u caafimaad qabo taa micnaheedu waxa weeyaan degretadu madaxweynuhu soo magacaabaya inuu diin ama uu leeyahay xubin xubnihiisa ka mid ina maqaanka laakiin shardi ma aha in labada gacmood uu leeyahay gacanta midigta hadduu diya hay-adda shaqaaluhu wuu ku qodi karaya ama xubin hay-adda ka mid noqonaysa marka tootili qodobkaasi wuxuu ka hor imanaya xuquuqda dadka naafada ah oo ay tahay in gaaray loo yeesho hadduu qofku uu curyaan yahay oo lu keliya uu ka naafaynayo haddii inuu qabo oo ay banaan leeyahay ee kuwaasoo dhani kama reebi karayaan xuquuqdiisa muwaadin iyo shaqada heli karayaan udigeeta madaxweyne ku soo bixi karay marka waa xeer horseedaya xuquuqo fara badan oo muwaadiniinta boqolkiiba labaatan dadka naafada soomaaliland oo soo dareekayhi inuu baabiinayo innaguna waxaan ku dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta ba inaan cadaalad ugu shaqeyno markaa golaha waxaan leeyahay qodobada dadka naafada ka hor imanayaan xuquuqdoodana aan siinaynin inaan horseed ka noqono maaha qodobayaasha oo taray aynu hoos u celno waa qaba waxaa iyaduna aan doonaya inaan ku daro qodobka labaatana xilka iyo waajibaadka guddoomiye kuxigeen saddex arrin buu martan ku siinayaa inuu caawiyo guddoomiyaha inuu xusimo markuu xilka badan yahay inuu barto shaqooyinka loo yimaado
الكلية شغاليس سنين كمان قدومية أنا لا أفضل بعد السبع حفيز كمان كم خيرة حاجة تسا مكو ورابو بعد أنا وكبتا مكو شاهو كان أنا وكبتا إلا شغالة لنا قدومية كونحيجين كحياة شغالة أقارب معي وطلعت بعروها كان مصبع يسي كل قدومية كونحيجين لنا حياة أقارب يقول لك أنا أقول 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 لك أنا وأنا أقول لك أن أنا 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 يهرب من السوق اللي يمشي وحين هو سيرس وابوك ينبض شبان وكرامته كبرى ومواطنينا وعفريتنا لكن كل يوم إلى النجوم قولي شعري بتشت تدرك أنا أي نصو هل بتشت تدرك أنا أي نقطة عاصم أي نوع كيرو وأنا نقول وأنا نقصد يعني وحروك يا الدوف مكروه الطبع أحسن إلي بحنتها الشرعي إلي بحنتها الصوماليات إلي بقلقها على السلوك واللي هذا ذلك اللي قدره لكن لقد تريد البداية اللي قدرها جبتين وبطن والدينة وأفا لديها على الصوماليات الرزاة وشقوي الفديحة لبطاء وطلق كالين المتكة كتيرا هيا واحد الحقوق كلها محاصر يطار أن نقول وحن ديني ضد نقول شهر السلام وطلق على قصور أحلي على رقماتهم وإلا تبتلع marka tiran badnaanta iyo reeda ku celinaya waxa ay jeeb ku noqonaysaa dad fara badan oo xamii hibliye diisi leh oo bulshooyinka ka soo jeeda waa dad magacyo fara badan leh waa meelo meedaha kale Soomaaliya la siman oo waxaa ka mid ah tubaalada waxaa ka mid ah baasta waxaa ka mid ah waa meeraha bulshadooyaha barimaanka waa dad sida beeruhu beeruhu yihiin beero marka ma dhabo in reeda ku celiya xeerar shabaad ku shaqeeya waxa islaahay goorowinaha ka culso هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان